ugu dambeyntii roobku waa u qaaday, waxaana la galayaa xilligii barwaaqada iyo reereynta. Dhammaan xayawaanadu waxay ku soo noqdeen harada. Halkani waxaa ka qadhaabanaya maanta mid ka lab ee lagu magacaabo Taisti, kaasoo baryaha wejigiisa la arag. Waqtigooda ugu badan waxay ku qaataan haradani oo ku dhex taalla beerta xayawaanaadka ee dalka India, taasoo lagu magacaabo Ranthambore National Park. Goobtan waxaa ku sugan Satara oo doonaysa inay maanta ka difaacato dhulkeeda mid ka lab. Waxa uu duulimaad ku yahay dhulka Satara, isla mar ahaantaasina wuxuu calaamadsaday meelaha Satara ugu jecleyd dhulka. Ugaadhsiga iyo qadhaabashadu waxay u baahan tahay xirfad, nasiib iyo samir badan. Satara 15-kii isku day ay samayso waxay guulaysataa mid kaliya, tanna waa xirfadooda oo weli koraysa. Shabeellada Gachon ayaa maanta way ku adag tahay inay guul daraystaan. Satara way guulaysatay waxaana disha deero, balse weli waxaa hortaagan caqabad weyn. Halkee ayay isku qarin kartaa oo indhaha Taisti kaga gaban kartaa? Waxa uu ku sugan yahay xuduudeeda dhexdeeda, waxaanu soo urin karaa raqda. Waxay go'aansatay inay ula kacdo xagga harada, halkaas oo ay biyuhu ku badan yihiin. Ujeeddada ugu weyn ay ka leedahay waa inay iska qariso mid ka lab ee halkani ku sugan. Nasiib xumo way habsaantay, waxaanay u muuqataa inuu Taisti kaba warqabay Ugaadhsi. Waxaanu ku soo wajahan yahay mid dhadig ee raqda kala dhuumanaysa. Taisti uma socdo rabshad kale, balse wuxuu doonayaa oo kaliya waa raqda. Satara lafteedu waxay ka wareeshay inuu ku soo wajahan yahay. Tamar badan maanta uma laha dagaal, waana inay si dhib yar uga hawlaysha. Gaajadu waa cadow, waana dhibaato badan tahay. Waxaanay ka hawlaysha oo ka harisay goor hore raqdeeda diyaarsatay. Taisti waxa uu soo dhex qaadayaa harada iyo biyaha badan, waxaanay ku qaadatay waqti, balse nasiib xumo wuxuu deedayaa raqda meesha dhigtay. Waxaanu wadaa isku daygiisii. Satara waa boqoradii halkani waxay dub ugu noqotay ayda iyo kaymaha, halkaasay waqti nasinaa ku qaadanayso. Xayawaanada la isku yiraahdo bisadaha waaweyn way fara badan yihiin, waxaana ka mid ah shabeelka, libaaxa iyo midka loo yaqaan harimacadka. Maadaama raqdeedii laga qaaday, waxay isku dayaysaa inay nasato, balse waxaan u saamaxayn caloosheeda oo madhan iyo gaajo daran oo haysa awgeed. Balse middan dhadig ahi waxay meel fog ka halacsatay waa Taisti, oo ah midkii labaa oo u dhaqmaya si uu iska leeyahay dhulkani, isla mar ahaantaasina hadba gees u goynaya oo uga gooshaya biyaha harada. Waxa uu ku sugan yahay halbowlaha xuduudda. Midka labi waa uu ka xoogii xeeladba badan yahay midda dhadig, isla mar ahaantaasina Satara hadday maanta dhulkeeda difaacan weydo waxay ka mari doontaa wadacad. Korjoogtaynta qoyska iyo ilaalada xuduuddu waa hawl adag, waxaanay u diyaar garoobaysaa dagaal. Maanta ka hor may waajihin mid laba, arrintanna waa tacabsida ku abuureysa. Waxay u diyaar garoobaysaa si ay ugu qaadi lahayd dagaal iyadoo cabsida meel iska dhigaysa. Waxay ku jirtaa laba daran mid dooro, waxaanay sidoo kale laabta ka ogsoon tahay inuu ka xoog iyo khatadba badan yahay. Walow ay cabsi badan ku xeeran tahay, haddana waa ku qasban tahay. Taisti wuxuu dareemay dagaal, waxaanu uga baxay biyaha gaar, waxaanu u diyaar garoobayaa inuu waajaho.
boqoradu maanta waxay maraysaa tijaabadeedii ugu weynayd abid oo kala hortagto midlab khilaaf koodu waxa uu salka ku hayaa dhulkani balse su'aashu waxay tahay inteen leeg ayay macquul tahay inay ka saarto dhulkani mid kalab markii dagaalku qarxay wax yar ka dib saatara waxa ku soo booday cabsi badan xeeladda midka labi markasta way ka sarraysaa midda dhadig waxaanay miisaankiisa lagu qiyaasaa ilaa 200 oo kilo oo xooga waxaanay sidoo kale u soo bandhigtay inuu saarto balse isagu ma eka mid doorbidaya wuxuu helay wixii uu doonayay taayasti waxa uu sii watay tallaabadiisii guusha saatarana weli waxay taallaa halkii dhaska badnayd oo uu kaga tegay riyooyinkeedii iyo hamiga ka lahayd boqortooyadnii waa u burburay guud ahaanna waxa uu galay dhulka waxaana la wareegay guud ahaan dhulkii iyo boqortooyadii labadaba midka lab ee loo yaqaano taayasti dhulkan ballaadhan ee uu maamulo taayasti waxaa sidoo kale qayb ka degan saatara walaalaheed iyo hooyadeeda daciifka walaasheeda loo yaqaan buunasti ayaa waxay ka guurtay dhulkani kana haajirtay waxaana haatan iyadu maamushaa 50 kilomitir oo isku wareega buunasti xagga kalsoonida waa mid aad iyo aad u kortay muddo dheer waxay cuntaa raqday disho waxaanay ku filan tahay toddobaado dhan waxay maamushaa 50 kilomitir oo isku wareega taasay ku nooshahay cabsila'aan balse hooyadood oo lagu magacaabo maatli iyadu kama warqabto waxaana meeshani ka dhacay waxaanay u haysataa in iyadu maamusho weli mana noolaan karto la'aantii dhulkani waxaana talax gabtay xagga ugaarsiga in cunto la helaana way adag tahay halkani waxaana isku dayaysaa inay ugaarsato ugaadho ugu fudud oo ah kuwa yaryar ee deerooyinka feejignaanta deerada dhashay imida yar ayaa u suurta gelin weyday boqoradii hore ee rentenbo maatsli way gaajaysan tahay islamar ahaantaasina da'da ayaa kusoo baxday waxaanay doorbidaysaa oo ay gaajada iskaga biinaysaa raqwaayo hore la dilay oo laga haajiray balse waqti badan kuma sii noolaan karayso sidani mustaqbalkeeduna maanta waxa uu ku jiraa mugdi muddo 10 sano kadib rentenbo waxay yeelatay boqor oo ah kalab kaasoo lagu magacaabo taist waa meel ka mid a beeraha ugu quruxda badan ee dalka hindi taist isaga waxay u tahay maalmasan waxaan u hantiyey hanti uu muddo badan goobay oo ah dhulkani oo isagu haatan gacanta ku hay maanta mustaqbalkiisu waxa uu eeg yahay mid ammaana saatara waa midka uu ku dhacay khasaaraha ugu weyn waxaanay go'aansatay inay ka haajirto guud ahaanba dhulkani muddo 9 biloodeed dhulkani maamulaysa kadib dibadda ayaa loo tuura dhiirranaanta iyo kalsoonidii way ka luntay waxaanay doonaysaa inay hesho dhul ay ku noolaato kaasoo mustaqbalkeeda ka dhiga mid ammaana waxaanay ku waajahan tahay dhul aanay hore u arag oo aanay garan ahayn waxay kala kulmi doonto
waxa ugu muhiimsan ay u baahan tahay waa dhul ayadu iska leedahay kaas ay sheegato kuna noolaato. Balse waa mid yar, mustaqbalkeeduna weli wax badan ay u harsan yihiin. Balse su'aashu waxay tahay dhulkeedani ma ku soo noqon doontaa oo dumba u sheega doontaa yaog.